gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay weheliyaan xildhibaano ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee dalka ayaa ka qayb galay shirka midowga musharaxiinta ee looga tashanayo sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku qabsoonto. Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa musharaxiinta uu shirka kala qayb galayay la wadaagay talooyin muhiim u ah xal u helidda qaabka loo maamulayo doorashooyinka qaranka ee dhawaan la filayo inay dalka ka qabsoonto. Shirka oo sii socon doona lana filayo in dad badan oo Soomaaliyeed aragtiyadooda lagu dhageysan doono ayaa waxaa sidoo kale hadda ka qayb galaya dhalinyaradaasi musharaxiintu ay taladooda u dhageysan. Maxamed Geela Xasan, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Muqdisho.